madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose waxa uu ka furay kala fadhiga saddexaad ee mudnaasha baarlamaanka Jubaland. Warbixintaas waxaa magaalada Kismaayo ka soo dirtay ayaan Ismaaciil Shida ayaan aragsan. madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta daahfuray kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland. kala fadhiga saddexaad ay goobjoog ka ahaayeen 52 xildhibaan guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo furitaanka fadhiga saddexaad ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii baarlamaanka Jubaland, isagoona xusay heshiiskii ay wada qaateen baarlamaanka dalka Kenya iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland. markaasi wuxuu ku yahay u sheegay mudane madaxweyne intuu kala fadhiga xiriraa inta hadda uu xukeeyaha sheegay baa noo qabsoomay. in kalena insha allahu waan filaynaa tababarkii ee qolyaha Amisom ay 30 xubnood oo xukeeyaha iyo xukeeyaasha iyo guddoomiyaasha ay ku jiraan ay noo qaadeen oo ay Nairobi nageeyeen wuxuu dhalay in baarlamaanka countiga Nairobi fadhigiisii aan tagno. guddiyadii ay guddigu uu ka tirsanaa uu la fariisto guddoomiyihiina guddoomiyuhu la fariisto iyo noo suurtagelisay. waxaa kaloo dhalay fadhigii isaga ahaa in labada baarlamaan, baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland iyo baarlamaanka countiga Nairobi oo runtii ah beeskii dowladda Kenya in la mataaneeyo baa noo suurto gashay oo ballamo badan aan soo kala saxiixinay. buuggan oo aad arkaysaan oo halkan ay kaga taalo astaantii countiga Nairobi assembligooda, kanna uu yahay astaantii dowlad goboleedka Jubaland. wuxuu caddaynayaa heshiis inaan ku noqonnay oo aan ku mataanoobayno labada baarlamaan ee iyagana ay insha allahu ay wax weyn nala qaban doonaan, ay naga ballan qaadeen in ay nasoo booqdaan oo ay imaan doonaan ee baarlamaankeena iyo Kismaayo iyo dowlad goboleedkeena ay soo booqan doonaan. beddelkeeda kalena ay noo ballan qaadeen maadaama ay yihiin dal hadda naga horumarsan ee xiriiro badan leh in xataa safarada baarlamaankooda uu gelayo dibidaha. madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam oo daahfuray kala fadhiga baarlamaanka ayaa ka hadlay marxaladaha ka jira dalka, isagoona ugu horeyn ka hadlay xaaladaha dalka Soomaaliya iyo doorashooyinkii dalka ka dhacay. wadanka guud ahaan waxaa ka jira isbeddel siyaasadeed oo iyadoo ay dowladdii 2012 lasoo doortay waqtigeedii dhammaaday, haddana 2016 dowladdii hadda in lasoo dhisay ay gaadhay ilaa February doorashadii madaxweynuhu ay ka dhacday 2017 ayna u dhacday si nabad ah. kugusan ee qof waliba qofka kale uu ku ixtiraamo oo garto waxa uu xuquuq u leeyahay. madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Axmed ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladaha abaaraha ee dalka ka jiro iyo sidii cadowga looga dulqaadi lahaa shacabka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay oo u baahan in gurmad la gaarsiiyo. madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in ay bilaaban doonto howlgallo ka dhanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxauna mudanayaasha baarlamaanka Jubaland iyo golaha wasiirada ugu baaqay inay ka qayb qaataan howlgalkani. waxaan u baahanahay maanta Soomaaliya waxaa xaalad adag oo abaaro yaa ka jira, col iyo abaar. ani colaadan soo hormariyaa dhowr goor baan laga hadlay oon ka hadlay sababtoo waxba kama qaban karayo abaarta haddaana colka xal u helin. haddii maanta deegaanadeena raashin kasta maanta dekedda Muqdisho iyo la keeno Kismaayo oo la yidhaahdo maanta dadka ha loo geeyo
waxay noqonaysaa inay kismaayo muqdisho dhaaf weydo raashinka la keeno ama deegaanka dadka loo keeno waayo inta horta ana ma gaarsiin karo inta aan horta ahayna warkeedu maba jirin sidaa daraaddeed baan anu colka had iyo jeer waxaan abaarta waxaan ka hormariyaa colaadda oo aan had iyo jeer ka hadlayo inaan colaadda xasmin oon iyada bal go-aan laga gaaro waayo dadkii inaan waxu qabanaa way nagu adag tahay hal raxmaad oo ilaahay uu ku siiyo yaa waxay kaaga filaanaysaa wax kastoo qaylodhaan iyo booyad kastoo la yidhaahda dhaan ii sheego kulli inaan doonayno inaan dress qaadanno tuutaha la qaato nin walba qorigiisa uu qaato deegaanadii aan dib ugu noqonno dagaal wada jira aynu ka wada qayb galno sababtoo ah askari ma dagaalamayo marka uu laakiin arko guddoonkiisii iyo xildhibaankiisii iyo wasiirkii iyo kulli oo shaqadii lagu wada jiro qoriga la wada wato moralka askariguna wuu hagaagayaa ayaan ismaaciil afrika cable magaalada kismaa